xaqiiqa ahayd inay dhallinyaradii halkan iminka hoyga ka dhigatay ee halkan uu subaxdii ku soo kalahaysay inay sidii dad maaragtay ku jiray raaxaysanayay oo maaragtay uun si uun maaragtay wax u macaansanayay oo maaragtay nolosha u macaansanayay ay ka xidhantay maanta inay ka xidhmaysay maanta iyaga waxay u ahayd uun maanta kulleyba wax ka wanaag ka dhammaaday ayay ahayd nasiib wanaag dee wixii wa inoo duuban yihiin laakiin ka faa'iidaynteedu ma aha in aanu anagu halka fadhiisano cajalada ku duubno ka faa'iidaynteeda waxaa iskale dowladda Jabuuti ayaa ka faa'iidaynta iskale gudgude sidii iminka loo sheegay waxaanu yidhi caawa laga dhigo dadka inta suugaanta si gaara u danaysa ha loo yeedho sababta aanu taa loo eegay waxa weeyaan mar haddii dhallinyaradii iminka ay heer wanaagsan marayso oo wixii halkan maalmahan ka dhacay ay si fiican u galeen kani mar haddii laga yaabo inuu ka yar adag yahay yaanu niyad jebinin ama intii hore culays aan loo baahnayn yaanu ku noqon horta intooda ha rugrugtaan intana uun dadka suugaanta markaa uun kolley kutalagalkaasi jira inta caawa halka fadhida waa uun xulkii intii laga gaari karayay dadka rag iyo dumarba uun maaragtay uun dee laga soo xulay ee layidhi si gaara maaragtay waa dadka suugaanta inkastoo deeanba in badan oo fadhida aan dee imika muddadana Jabuuti joogay haddii alla ka dhigo aanan ogahay inay markaa gudguda wax kale ka sheekayn maayo wuxuu ka sheekaynayaa uun wuxuu kaga duwanyahay kuwii hore halka laga tirinaya waxa weyaan waa kii aniga iigu dambeeyey 1999kii ayuu ahaa munaasabadda uu kusoo baxay ama duruufta ku xeerayd ayaa dhalisay oo ahayd halgankii ay dadka soomaaliyeed ku jireen oo kow u ahaa dadka soomaaliyeed halgan noocaas kow buu ahaa markaa halgan muxuu u baahan yahay iyo shuruudaha lagaga bixi karo iyo khaladaadka soo geli kara ka digtoonaantooda midna waa aqoon iyo waayo aragnimo iyo waqti looma lahayn cadha lagu soo dhaqaaqay iyadoo waxba lays weydiin waxba laga shirin waxba lagu heshiin cadowga laysla meel dhigayuu noqonayaa sida loo dagaalamayo aan laysla ogolayn cidda lala dagaalamayo iyo waxa lagu dagaalamayo gooldaloolada iman karta ee hakin karta sida loo awdayo hadday timaado sida loo saxayo wax cusub oo ummadda culays iyo wixii ku dhacay uunbaa soo dhaqaajiyey si gobanimo halkan gobanimadoo sida looga baxo ama loo maamulo ama loo wada dee kow bay ahayd dee waxay socotaba laakiin waxay marka waqtigii ugu kululaa ee ay wax kala cadaadeen wuxuu ahaa sanadkii 1988kii markii la galay dhinaca gobollada waqooyi magaalooyinka waaweyn la qabsaday ayaa ay si fiican wax u kala cadaadeen laga yaabo gabayadii hore ee muddadaas 9 ama 10 ama in ka badan marka jabhadihii dagaalamayay loo eego soconay dagaalkii soconay dagaaladii soconayay guubaabuun bay ahayd maansadii lagu taageeray ka kacaay sidan hala yeelo waxaan hala qabto hala dagaalamo laakiin markii si buuxda loo dagaalamay ee magaalooyinka la galay waxaa soo baxday dhaliishii dagaalka dagaalkiiba wuxuu inaga noqday dagaal yacni wuxuu u dhurtay ama u dheeliyey sidii kii iska qabaliga ahaayo inagu dagaal waxa dagaal waa dagaal hubka hala soo gurto hala yaaco hala dagaalamo yacni inay fikraddu intaas yaad moodaysa aanay ka baxsanayn laakiin dagaalkani dagaal gubanimo doon inuu yahay waajibaadka laga sugayay la doonayay uu isagu
ku socon karaa inay intaa ka badan tahay marka markiiba saasuu u dheeliyey markaasaa la yidhi karaanigii iyo macalinkii iyo kii p h d-ga ahaa iyo kii rofesoorka ahaa iyo kii askariga ahaa iyo kii caynkan iyo kii kulli garba siman dagaalka dagaalkii waa maxay qoriga markaas waxaa baylahay intaasoo laamood oo miisaanta ama dheeli tirtaa qoriga siyaasaddii iyo robagandhihii iyo haddii laga dhigo warfaafintii iyo maamulkii iyo sidan iyo nidaamkii iyo disibliinkii iyo arrimahaasoo dhan waxaan sidaa qaar baa la odhan jiray bal idinku yaro joogo qolyihiinan jaamacadaha ka soo baxay bal waxay isku daydaan inaad bal maamul dejisaan bal idinku qoladiinan caafimaadka iyo dhaftaradu oo nin weliba yidhaahdaa omaanaa la doonaya hadhowto dagaalka marka la galo in la iiga sheekeeyo iga walaa yeelayna qorigaygan qaadanaya matalan an markaa aynu leenahay baalku wuxuu inaga noqday sidii uun tii aynu inagu sidaynu dagaalka u niqinay ninna wuxuu yidhi la iga sheekayn maayo waxaanina wuxuu kuleeyay waa macno darro meel fadhiiso wax xariiqo hadii ilahay ka dhigo maarata ku habsaan culayska xabaddaasaa la saaray laakiin xabaddii dhaliil baa ka timi waxa bannaanaatay kaalintii siyaasadda iyo qaybaha kale aan sheegayo ayaa wax gufeeya weydi laakiin dhinaca kale ee lala dagaalamayay intoo dhan wuu isku waday robagandhihii iyo lacagtii iyo siyaasaddii iyo qorigii iyo wixii iyo tabihii iyo wixii oo dhan dabeetana inta qalabe uu isticmaalayaa ayaa waxay ku soo dhacaysay qorigan keliya ee xagga kale lagala jeedo markaasay ku noqotay culays aada u fara badan qorigaa keliya oo dee wixii kale ka hor joogsan lahaa ama dhinacooda ku qaybi lahaa ayaa meeshii ka maqan dabeeta waxaabay ku dhowaatay yani waxay keentay taasi dhaawac fara badan waa loo baahnay dhimasho fara badan waqti dheer mashaakil fara badan ayay la timi dabadeedna markaasay sii muuqatay haddii markaa guushu dhalatana in markaa ay xataa dhaliishu ay saamayn doonto guushaa dhalanaysa ayaa warwarkaas ayaa muuqday aad baan uga faa'idaysanay dagaalka waxa weeyaan intii xabar la joogay ee hoos wax loo tirinayay ama hadalka iyo gabayga uun ay ku koobnayd ama xitaa sannadihii hore halganka waxa marka aad adigu si toosa ugu dhex jirto iyo marka aad ka yarbaxsan tahay waa kala laba sawirka aan meeshaan u dhex taaganahay markan waa halgankii oo aanu geed naga qarinayn waxa dhacayo anu marka qaarkood mas-uuliyadda iyo maamulka wax ka hayno oo markaa ay si fiican kuugu kala cadaadaan halka ay wax ka xun yihiin iyo sababaha iyo cidda ka mas-uulka ah aniga kulliba markii igu horreysay ee aan si fiican u sawiro waxba uun gabayga afkaartii markaa iga baxday dagaalka ma odhanayo halkan baan ku soo koobay laakiin aan si fiican gubanimada waxay tahay waajibaadka gubanimadu doonayso ninka keli taliyaha aynu maqlay dictatorka aynu maqli jirnay bal sawir kuu leeyahay yani wixii buugu qori jiray ama shariidad laga akhriyi jiray ama de matalan kii maxamed siyaad barhe aanu dhex joognay dee waanu ka yarbaxsanaynoo weli waxbaa noogu dhinnaa laakiin marka kan si toosa oo aan cidina noo werinay cidina noo sheegayn laakiin aanu anagu idhahayga ku arkayno ay wixii noogu muuqdeen markaasaa markaa weeyaan marka ma aragtay laga yaabo qofku habkiisii hore ee wax u odhan jiray habka duwan inuu yidhahdo waayo iminka de practicality waa la garanayaa practiceku uu ka dhow yahay ama wuu ka cad yahay theoriga iyo wixii markaa ma aragtay aad sida kale u haysato qaybahaasu gabaygu ka hadlayaa waxa weeyaan dhaliisha haddii gabayadii hore lahaayeen ka kacay hala dagaal galo kani wuxuu leeyahay hala dagaal galo laakiin sidaas ha loo dagaal galo yani dhaliisha iyo dhaliisha iyo dhaliishaa kuwaasaa jira ha la soxo haddii kale socon mayso warwar buu muujinayaa sidan hadday kusii socoto oo aan la sixin qaladaadka jira inuu dhaawac imanayo aan loo baahnayn inuu imanayo wuxuu sheegayaa gobanimadu inaanay waajib qof ahayn inay waajib ummadeed tahay marka hadduuna yidhaahdo anigaa keligay gobanimadaas ama halganka anigaa keligay laabta u dhiganaya oo waajibkaa ka soo baxaya halkaa waxaynu garanaynaa markaa in waajibkaasi lumay waayo howlaha nolosha ka jira ayaa waxna qof lagu hadlayn karaa waxna qofaf lagu hadlayn karaa waxna ummaddoo dhan lagu hadlayn karaa oo aan ilaa ummaddoo dhan ma isugu timaado inta waxaa wadalahi ilaa ay isugu timaado aanay waxba ka suuroobayn waajib nolosha ka jira gobanimada u weyn baadidoonkeeda ama adkaynteeda iyo ilaalinteeda haddii aanay markaa ummadda wadalihi haddii markay baadidoonka loogu jiro ka wada qaybgelin
ورشهدي يا تلاذي ذا إيه هوس شيء ذا مرك الله لنا هنشدا أنا كود قيب قلين واجب كاسي هل اسمه كتيرة هتي الله صعدنا إن لجو جول يستوى حلاقة يا بايني دعوة عن الله بحنا لا تما طب وقت جيتوا ليرادو هتي لجو جول يستوى على تنا وأن لو هذا أن أمد واجب كاسي أنا هتي لايك رجوني ولا بنتي سكسو كسو بيرنا إن يدل دو أي دو ده أنت أول ما ركتي وحكى سوقات كله أقوي وحوي واجبات كذا جبني مدة وآه أدنى أنت هذا لك على أدنى أنت هذا كان حاشا وكان أبو بكر قاري قريش أنيكا مركز سوي واحد اسكت واحد اسكت در تراي أبو دول اللي سوقي جي مسكح اللي سوقي جي ثل اللي سوقي جي قال اللي سوقي جي لكن هتيقف يقف في لقى السبو أرين تاسين أنا يحبا أنا أحبك الصعونين هدي أحكي سعود أنا وقت اللي أرتشي تن إيه بربر إيه دعوة علوس أي كينيس غيبت وجود تم بيسا وحاس كجال لي عنك أنا قام حي واجب كيجو ومدى عن كل حنور هاي مرة تانا يميل وذا تشوجين أما وح وذا آمن سنين والله جاي أبو إني قار وحنا آمن سنيه قار نسدا وحو أركان قار نسدا كلا وحو أركان قار نسدا وحو أركان لنا أنا أنيقو سيدا أيو واركان لقب مو يعني أنت كلا دليل بيو أركيس ومرة دانا يدو سي وحو دار كين أنت أنا إسكو أركتي أنا هم أنت كلا ده مو حيران ليسا وات خلطان تي إن وحي وحاتو مو غريسا تقف خلطان وقتي وحو أمي سي مرة دار لا أمي سنين ليسا هدو قبيلة أمي سي هي وارد لا أمي سنين وات دار لي لانتا هدي يوحي لميتا marka aniga naftayda kaga hadlaya talo makaasa noqdaa makaasa noqdaa makaasa noqdaa makaasa noqdaa shan taba ma noqon karaya jawaabtu waa maya hadii aan shan taba noqon karayn marka ka ugu waxtarka roon leh ka ugu waxtarka roon leh ayaa de marka loo baahan yahay ayaa loo baahan yahay noqdo ma sada wala wadaaga qofna laga masugo halkan anagu de qaab kuun baan dadka ka badinaa marka loo eego aan gooni u leeyahay laakiin fikradani waliba uu waa fikrada uu sheegaa أما فكرة ده هو الشيء قالوا أنت فكرة ده كم كشرتة تقف عليه بوا أنت هسو لكن هذا العادي هو كشيء كرب غرر كشيء كراشرة فكبر هدي لو ذا جو حنشي عليه أنت إذا أنا قاطه أنت إن أنا إدين دافو مر هدي تتك عوار كفديا أي جوري بكار هاي هين تتكين سوغات تاتي لا يكادو مرت حل كيس سوغات أنت اللي جاه لي كري عاو أما اللي جاه لي كري ومر كاو حبك تلحتي جمايو إن أنت ماركتي macnaa iyo oon eray bi eray u dhigay waxa isku dayaa oo halkaan islaado alle halkaas waa laga maarmaan inaane ila macnaa iyo intina waa diin dhaafaya marka sidaa ku tala kala okay marka kulli beritaan waa waqti shaqo waa la shaqeynayaa ma rabno waqti dheer inaan dadka halka ku hayno xiriddaas uun baa looga jeedayay in la isla ogaado in barnaamijka caawa xirmay halka waxaad ka arkaysaa siduu ku bilaabmaya waxa weeyaan dhinac naf qura oo iyada dhexdeedii muran ka jiro oo marna u bogeysa nambarka ku dhacaya nidaamkii lala dagaalamayay marna ka xun sida uu ugu dhacayo inay si fool xun oo aan loo baahnayn yacni inuu meel qalada ama si qalada inuu u dhacayo abaarti toosnayd aanu ku dhacayn marka waa adigoo labadaa sawir isla mar keliya wada daawanaya sawir wanaagsan oo lagu farxo oo dee ninkii oo ay xabadii ku dhacayso يعني حبتي يقول رشيد يوم بدي يوم تلاقي كده ويسكوا بابين يسوت على ما يسا لكن أيدين عكلا أنا أدي أكمل السنة يا حتى يوحى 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 سكير لهاين ويكسي في عنا الله هدي لو وده شوقي لها هدي لو دنيا هاي هدي سياسة تشير لها هدي ما مل تشير لها هدي بروباغندا يو هتلا إعلام وحنا إلى هذا هدي تشير لهاين هدي وحنا يو وحنا يو وحي ماركت تشير لهاين ومركا وحضر كيس نفتاس ومرنا فرحسن مرنا مروبيسن كفرحسن geesinimada la diiday gumaysi in la qaato ka xun inaanu qorshihii lagu guuleysan lahaa aanu dhammayn ayay ku ambabaxaysaa marka warwarka qaybta hore ku tusaysaa geedgeedoonka maanka iyo qalbiga gucasho soo boodka xaajada garlayliga jarti iyo gunuusaluugeyga dibladi iyo mashxaradayda iyo farax lagoohayga gandoodkayga taahayga iyo gooba xararkayga gurmadkiiya halowsiga taxmiyo guluf alooskayga gamacliida reenkayga iyo jiifgalgaladkayga goobyaalka cagajiidka
iyo meelka gabargaalka bucle orodka seeraarka iyo geelandirirka waa wax iswada diidan gucle orodka seeraarka iyo geelandirirkayga haddaan geestan eegana cabsida gaarkay igu raaran gabranaanta quulaalliga iyo malagorfayntayda gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta qalabkan ku dagaalamayay sida uu kala dhiman yahay wixii gantooban ama gadoobani waa wixii aan dhammayn ee waaximaqan tahay gadoobnaanta yeelka yeelkuna waa waxaa la yidhahdaa waxaan berigii hore xoolaha lagu inta xoolaha lagu waraabiyaa la odhan jiray yeelka si wadaanta qabaalka haddii ilaahay ka dhigo maaragtay qalabka wax lagu waraabiyo ayaa waxaa laysku yidhaahdaa yeel marka halkan sidaasuu ku leeyahay gadoobnaanta yeelkayga qalabkaygii dagaalka oo kala dhiman gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta kala dhinaanta qalabka aan ku dagaalamayo garabli'ida soorkayga garabli'ida soorkayga iyo gooninimadayda ummaddii unbaa la kala qaybshay waayo waxba heshiis kuma ay ahayn qolo waliba mar bay iska soo dhaqaaqday dabadeedna iyadii unbaa qaarna xagga ka jeesteen qaarna xagga ka soo jeesteen waa intii xagga ka soo wada jeesan lahayd ee markaa maaragtay mar qura gacanta wada saari lahayd iyadii unbaa maaragtay marka sidaasuu leeyahay garabli'ida soorkayga iyo gooninimadayda goofka iyo xabaalaha shixnadan godadka buuxbuuxa cagta go'aan lugaa iyo gacmaha gabawarduugoobay naafada garbaha kaashatee sumucu gaagaabshay geerida shinkeed dhaaftay iyo guri dambayskayga ha socoto uun ciidankeena ciidankeena halkan ka soo guraa inankii geela la joogay kii barkada la joogay kii dukaanka joogay gee uun goobta gee ilaa la soo gaaday guri dambayskii yacni waa ayaan darro weyn waxaan hubaa dagaalkaasi inta ka saari lahayd soomaali inaanay kaba badnaateen 50,000 oo qof oo laakiin ama 20,000 oo habaysan oo nidaamsan oo qorshe ku dagaalantay laakiin uun buuxi meesha ka dabagee kana ka dabagee oo xataa magaalooyinkii markii la qabsaday xabaddii dhacaysay yacni dhaawac wuxuu inta badanba ka yimi marka magaaladii la galay ee culaysaa loo baahnay la saaray ay 20,000 gasho ama 30,000 dee quwaddaas iyadiiba quwadda isjabinaysa mugtay iyada isjabinaysa xabadda soo dhacdaaba 50,000 bay dilaysa halkii hadday 50,000 gasho dee markay soo dhacdaba laga yaabo inuu qof dhiman lahaa cagta go'aan lugaa iyo gacmaha gabawarduugoobay naafada garbaa kaashatay sumucu gaagaabshay geerida shinkee dhaaftay iyo guri dambayskayga godaadsigaygii iyo hiyiga gararta lowgiisa kul haddaan wadnahu kuu garayn gaydha kugu yeedhiye garasowanaa kula hadla ee gacalkay ou heedhe garasowan inaanu saaxiib nahay ayaan ku halqabsaday nafta garuurahayd iyo haddii galowda laystaabto nafta garuurahayd iyo haddii galowda laystaabto geestayda waa fule ninkii goob ka saahiday guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaaru faashaday guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray gobanimana waa quus ninkii gowska dhaafsaday ummad geeska loo tumay habeen gucasha soo jeedo haddii aan tashiga loo golayn amase gaashaanka fallaadhiya gabooyaha haddaan godobta loo taaban iyadoo gadoodiya hadday fadal garmaamayso hadba nabar gataatiya hadday gebi dhactuuriyayso galladeeda oo dhow hadday gaari kari weydo inta gudashadee tahay hadday geysan kari weydo iyadoon garaysnayn haddii gacantu ay daasho gamaarshaa ku dhaca amase way gabax tidhaahdaaye gabashay liqdaa amase way gamashi luutaaye way kala guddaa amase way kala go'doontaaye way isgawrisaa amase way feedha gurantaaye guushay nacdaa amase way gubasho oydaa mar haddii dad dagaal loogu yeedho ilaa hadow soo kac waynu dagaalamaynaay aan qorshe lagu dagaal gelin oo aan talo lagu dagaal gelin oo aan maamul aan lagu dagaal gelin yaan taasaa imanaysaa inay gacantu daasho si waduun marka dambe inay marka dambe ilaahay ka dhigo maaragtay daalayso dabadeedna ay ka xumaanayso inay haddii yacni ma garaysanayso waxay arkaysaa waxaa hortaagan inay ka adag tahay laakiin ka adkaan mayso marka la waado waxyaabihii ay u adeegsan lahayd inay ka adkaato dabeedna gacantaa daalaysa marka dambe waxaa laga yaabaa inay gobanimada iyo guusha iyo wax o dhan ba iska nacdo waay tahay war meesha waxba ka suuroobi maayaan inagu kala wada hawsha waa lagu daalaa mar haddaanay hawlu sideedaba haddaanay habaysnayn oo qorshaysnayn dabadeedna iyadaa iswada tuhunto
reer hebel baa sidaa yeelay iyo reer hebel baan dagaalka ka daacadahayn iyo cali baa lugta jiidaya iyo ninkana sidaa yeelayo markaasaa markaa shakigo yani markaasaa colaadii dhexdeeda usoo biirtaayo cadow beena baa ka dhex abuurma dabadeedna taasi halkan mar hadday goob dagaal dhexdeeda ka samaysanto dee kii lala dagaalamaya waa la ilaawaya waxaasina waa uun maamul la-aan iyo qorsho la-aan iyo tala la-aan mogta inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay inkastoo go-aankii dulliga geesinima diiday inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay inkastoo go-aankii dulliga geesinima diiday inkastoo guddoonkii may inkastoo go-aankii dulliga geesinima diiday inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay inkastoo geyigu waa xurmee inkastoo geyigu waa xurmee gaarka lagu meershay inkastoo gagaabkii cuslaa garangar duulduulay xaajada gudraaca leh haddii loo gabala eego sida ay u kala geysan tahay way gundheer tahay kol haddaan garaad lagala hadhin gala bashee geeda inta maa ku gaajaysan yahay guuli waa weli inkastoo aan ku faraxsanahay inaan nidaamkii ku tala galay inay tiisa noqoto inkastoo la diiday oo la yidhi maya nolol caynkaasa geeri baanu ka xignay inkasta oo la yidhi maya oo markaa gacan loola tegey haddana arrimaha wax ka soo qaadka leh haddii dhinacooda la eego ama la xusuusto xaajada gudraaca leh haddii loo gabala eego kol haddaan garaad lagala hadhin gala basheegeeda inta maan ku gaajaysaya guli waa weli macna kuma jiro nidaamka haddii la burburiyo oo aan kii bedelayay oo dhisan oo habaysanay aanu dhisnayn waa yani waxa weeyaan kanuunbad ka soo qaaday mid kale oo aanad ka warhayn oo aanad waxba heshiis kula ahayn oo aanad wax garantiya gacanta kaga haysan oo meeluu la mari doon aanad ka warhayn ayuunbaad waxaa isbedelaya uun wacali iyo jaamac mar haddaanu maaragtay marka horeba war maxaynu heshiis ku nahay marka aynu ninkaa ridno waa in wixii bedelaya oo dhisan oo laysku ogiyo lagu heshiisiyo lagu wada qanacsan yahay waa inay jiraan haddaanay jirin adiga wax alaale waad cara burburaysaa uu ninkii maaragtay kugu noqday haddii ilaahay ka dhigo maaragtay halkan kuu fadhiistay uunbaad ku cara burburaysaa maalintaad riddo laakiin ujeeddadii dagaalka laga lahaa mar haddaanay sugnayn way u dhowdahay mar labaad inay siibato sidaasuu leeyahay xaajada gudraaca leh haddii loo gabala eego kol haddaan garaad lagala hadhin gala basheegeeda inta maan ku gaajaysaya guli waa weli gashigayga way dhaqan yihiin gaasaskii qabi waxaan xusuustaa xamar iyo magaalooyinka oo dhan dad ama filim ka soo baxay ama filim ku socda ama usoo safray oo dukaanka ku socda ama maqaayad shaah usoo doontay ama soo casho doontay ama baabuur wado oo xaas ugu xoojinaya ayaa inta la qabqabto lasoo ururin jiray saddex maalmood xera yar inta lagu tababari jiray berberaa laga soo rogi jiray maalinta afraada dagaalka lasoo gelin jiray ninkaa dagaalka lasoo gelinaya waa kuma waa ninkii sakorta reerkiisa usoo doonay ee guriga ka soo baxay ama haddii ilaahay ka dhigo maaratay filinka sida caawa aada soo daawatid dabadeedna kaasaa lagu horkeenayaayo cadow lagaaga dhigaya lagu sawiray waa kii ay ahayd inuu xagga kaala soo jeesto laakiin ninkii aad adigu wax kaa qabay godobtaada qabay isa weli waa faya u yahay xamar buu weli fadhiyaa xagtini ma gaarin wuxuu kuu soo cidaanad adigu waxba kulahayn oo godob kulahayn ayuu cadow kaaga soo dhigayo maalin walba intuu suuqa ka soo xaabiyo ayuu kuhorkeenayaayo layga iibinayaa lasoo raafay oo isba aan dagaalkan niyad ku iman badheer ku iman ku talagelin ayaa la keenayaayo kaasay rasaastaydu ku dhammaanaysaa iyo awooddaydii iyo energigaydii iyo waxay guri oo dharo markaasaan inaan waxlaynayo ana u qaadanayaayo isna weli waa nin dalkii ka taliyee mar walba uu kuu soo xaabinayaado dabadeetana way isla bas beelaysaano waad ku daalaysaa moogta waayo mar hadduu weli dalkii gacanta ku hayo dee wuu keenayaa ciidan maalin walba wuu soo helayaa maalin walba rasaas wuu soo helayaa dee dowladaha jiraa maaragtay siinayay markaa tabay u baahan tahay wax waxaa ka duwan bay u baahan tahay in loo adeegsado marka la doonayo nidaamkani talisa in la rido wax kaloo asaasiyaa jiro oo la adeegsado moogta oo aan ahayn uun intaasaan dilay maantana goobtaa intaasaa ku dhibatay maantana halkaa intaasaa ku dhibatay eray gara haddii loola tago godol ma waayin haddii
رجالي لي كينيو حديد لا سبيو لعذور مجيين بي واي وينو هذا ضلمنا هاي السكان كينو أو عينو هكذا كودا جيسن أو عينو أما أنتي كجور عارو كقابتر وكشرشرة روح وصلت وصلت كوشران أيه هلب كأنتي كرسادة بعوريا وتتل لو شكل أديك أنا وحري لك كام هاي النك يوح بيننا يوح عدينا يوح عطاي أديك موقت كام هايو طب الدو حسون تريو ده مرة هديك هو حاجة كسر شيء ده عارض لهي نتال لو شيء جيو وحورنا عارض كاين حاجة دم أنا حبض لك عارف فديو ترى أديك أنا حاجة حاجة لك كم يسون وده بيد يو أبو دجال ما ينف به يصير موقت كأسر هر شيء ده موقت إري جرى هدي لولا تجو، كود المواعيني، جرجر كود وردي ملها قول در هذا تالي، لفجرين ويتشبين لهيد مالين جود هيدا، جبني ما نوي دالين لهيد لو جود بون يهاي، قعلني ما نوي هوبين لهيد آن لجوين كرينة، ولي جمعو مال بيرسن، بو جودا كوها ياي، جرير كا مغلى إنسان كدو، جرير كا مغلى إنسان كدو جو بهن ربعي. قرقات كيد وان لحسن ياهي وانا قودا ياهي قرر لو مليقو كوري داي قورا سعود كيه قود كيد وان ودفين ايا قاتير ايا بوغي حدا يقولي بارتا هاي وحا قبي رقي دي قيال ايا قيال باي رتين قعو الرشاي داني ايا دون قبلا من با حدانا قيلا لو حراي قول دالولا دي دا كبادان قلال كعيد دي قيلين لو ما ودا شيقي كرا حاجة قيدا ويني قوديد كا ايا قوستا وان لقو قومو باي كل حدان هلاب لقو قد بين گرفتن مویانی قب قب تی دوا حبین این تی جور علیه دهای که دیگه عجاد دالیا لگو جیو دای قب حسی کمرم بی ترسی کمیل کسوع جلیه کرگر عده دیو هدین گید کدیدین تید حالا سمعیا فردی گون با اقولی تی هدی ما تا آنی هوا اسمی نو وحبه کوهشی سهای روای کلا قوبان تهای او کلا قیب سنت های کی کد شی باسی داو کلاي وحكي لقيبي هدي لاي كده قو كأي إن كان عدو قي كده وري متعلم كده سياسي كده بوها إنتي إنده هون نقول لهي يا هدي إيه دل الله إنه يوفى الحمى يدل من لقو سمعينا يانا كده قال من لهي تدك وحشة كده هيدا مدين لهي يا هدي الله كده قو مارك تدك على جلين لهي أيوم بلو أديك سيد يو كلا قيبي سي نقول بقول هذه سير يقو صوت ما فايلا تبعتنا قرشه محمد سياد برهم بصورة قالي مارك قرش بينية أو كهر سرية لولا لقو كده بواي أي سكة كيسي صعدي، مركا، حتى ما تحرش، تهاي هو مالك ما تم مالن بنينو توي ما دوم حضانه كسمين اليوم، وحق قبيح رجيدي، إن كيد الشيء يدو الأسبوع كقدر تي وحق بحستي كريسي كتعب تي، وعي كي كو أرسل له، إسكة جود بلاها ب محمد سياد برئي في علادي سك أو كلا إسكة جود بلاها، أي عقبي، كيبا كالنتي سمرنت، وحنو جاهي ما أنت تجبوتي كل يوم حلاقي يابا ونسير الحقوق قالوا هاي لوجا ما هاي أيان ترى ده ما تسوماليا كتاعن شعبكم وجيسن وحا كم مسؤولة سياسية هي متعلمك والله بدي إندها ونقول لها ومدن مدين لها إن أي وده دلميهن وشيء لها إن يحكوا وده مقيهن وشيء لها عدو قرين إليهن وشيء لها الله بدي أي أمدي كجب حشرتي سيد عدد الله قبرتي تاريخ تكجب حشرتي لبعتها ay ku guuri jirtay adeegsan jirtay labadii uun baaba malikul mawt ku noqday sida taariikhdu hadhowto ay qori doonto garashadu haday ruuxdu waxa uu soo galeeyna bal hada ninka kali taliska la yiraahdo ama dictator ka inuu naqaano sifooyinkiisa oo aad uga muuqday arrimaha aan ka sheekeynayo halganka dhexdiisa garashadu haday ruux la tahay soo garanayo garaadkiisu soo qabo hadii loola garan waayo gardar ruu qaatan inki yiri garaadkiisa haajadu markay goobooda iyo gowda culus joogto kaliga in gaashaantay uu gola ka fuula adiga waxa lagu yaqaan ninka kali taliska maalinta arintu halka ugu culus ugu halaysaysan marayso ee ay ahayd inta laysu yimaado in la faaqido oo la lafaguro oo lagu guulo oo lagu dhaxo oo lagu xiqo oo lagu daalo ayaa saa loo soo fadhiisay markaas oo baa waxba hadlina soo arinta tan iyo ka hadalkeedii xalkeeda ma aha sida ay sidaas kola ka fuulka waxa la yiraahdaa waa adigoo imika haashi halka iska fadhiya leedo waxa lagu xukumay inaad imika gabay tirso aad imika alifto
dabadeedna waxaa ka soo dhiiqay uu yidhaahdaa waa waxaannu xor yeelanay dee waa nin cunaa la qabtay ama sidan yeela ama sidan yeeliyo wax waliba ku talagal bay ku qabsoomaane waxa weeyaan karitalis waxaa lagu yaqaanaa had iyo goor wuxuu soo jeediyaa talooyin aan laga fakerin oo la shiilin oo la tijaabin oo had iyo goor wixii soo dhimay wuxuu yidhahaa si fududoo maaragtay hadhowna isbixin weyda magtay xaajadu markay goboda iyo gowda culus joogto keligii nin gaashaantay uu gola ka fuula si fududuun buu isaga yidhaahdaa talada hadalka uu yidhaahdaa gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaaye labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya kalitaliska dee nin yidha ma ogola nin yidhahda waynu gudboonnahay aan iskaa barbartaago waa inuu nin waliba xagga dambe uun durbaanada la tumayo iyo waa inuu xagga dambe uun ka maqlayaa laakiin dee ma ogola dhinacan iyo dhinacan cid barbar timaada gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaaye labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelayaaye arrin lalama guule ee warkuu gura yidhaahdaay dadka wuxuu u gacan haadiyaa qof iyo gaarkiisi gogol wuu ku shaashoonayaa loo gudboon yahay gendi iyo dhukaan buu qabaa cudurro guumeyde sida guray fallaagoobay buu gooni joog yahay kol hadduu nin mowd lagu gudbaday tiisa uga guuro xil uunbuu guddoontee ka bayl gudashadiisii seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabi afrika waxay ku xun tahay marka ninkii taga ee xididaysta uu meel walba haddii ilaahay ka dhigo maaragtay uu haddii ilaahay ka dhigo lugashado ay ruxruxiddiisi iyo gelgeliddiisu adkaato markaasuun bay isku waafaqdaa inuu xun yahay intaa uu dhow yahay ama uu wax laga qaban karo ee ay fududdahay waxyeelidiisa iyo rididdiisa intuba heshiiskuma aho inta iyadu murmayse midnaleeya waa wanaagsan midnaleeya waa xun yahay ayuu jiidanayaa tegayaayo maalin wax ka qabashadiisu ay aada u adag tahay ayaa laysku raacayaa inuu ninku kharriban yahay seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabiye garaayo cuunkii nin hadduu tashiga guuto faran kari ganaanaysto inteenan maanta halkan fadhido oo tala wadaleh oo la yidhaahdo talada ummadda intiinaasaa wadaaga bal ka warrama waan idhaahdo haddaba intiinu iska hurda taga oo intii laynoo wada diray anaa ku filane waa mahadsantihiin aniga uniga warsuga nin hadduu tashiga guuto faran keli ganaanaysto garaayo cuunkii iyo shinnida gurucya dhaadheerta giryaalayaashiiyo fulaha laguma guuraanka gumarta iyo maajeenta iyo geedxunkii iyo tuugga gungunaafka iyo maarta iyo gocorka aan quudhin ku nin oo guraan gura hadduu goob isugu keeno guufkiiyo haddii hooda iyo giniga loo qaybsho dadka kale intii gudan haddii gararka loo jiido gubaabadeedii haddii loogu godadleeyo hadallada galoofta ah haddii loogu malagaaxsho gurya noqoshadeedii haddii lagu gawaanraacsho gabbaldaye sidiisii hadday laba gardaymooto shimbiraha gabraatiya hadday galo wax weydiiso kol hadday galayr soo ka lahay laabta uga guuxdo garbaraar cadhaysanay hadduu gooyo taladeeda guulkeedu dheeraa sidii geenyadii bixin waxaa lagu yaqaanaa kalitaliska ummadda markuu dhex galo ishuu saa u mariyaado inta aan hadalkiisa waxba ka soo celinay inta markuu hadlayo hoos wax u eegaysa inta ama hunguri ama kursi ama magac u xilanaysa derejo intaasuun buu xilka u dhiibtaa intaasuu urursadaa dabadeedna inta wax garatana xadhigun baa loo jiidaa intaasuubaa daba yaacda uun xaqiiqa iyo wax dhacay oo maaragtay dee jiro runo aan arkay baa ilaa maxamed siyaad barre ka shalay jirana uu gabaygu ku saabsan yahay mid maanta jirana uu ku saabsan yahay kabir yacni waxa weeyaan sifu ma ficil unbuu gabaygu ka hadlaya qof hebel la yidhaahdo ka hadli waa ficilkaa wixii la yimaada unbuu ayuu ku saabsan yahay dabadeedna intaa markuu sameeyo dadka marba intuu shiriya unbuu si yaroo fudud wax ugu sheegaya waayo wuxuu yaqaanaa goldaloolladeeda oo si yaroo fudud buu u qancinaya wuxuu leya oo ma ogtihiin sidaa iyo sidaasun baynu samaynaynaa britoyn hadii laakiin halkaa ka dusayna dabeetana halkii baynu gelayna dabeetana waa khalaas brito markay beenowdana wuxuu le waan yeeli lahaaye sow hebel iyo hebel iyo hebel sow kuwani ima haystaan faraqa iyo dacallada iyo dhinacuu kama aan dhaqaaqi waayo maalin bashanta uu isnaada waxbay garteen ayuubuu dadka ku reebaya dadkiina kuwiibay ku jeesanaya ilaa wuu garanayaa inay ku jeesanayaanu iyagu ma qiimayn karaan yaa qaldan iyo xagguu qaladku ka jiraa intaa laysku jeedaa buu isagiina maaragtay ayuu dhaqaaqayaa
guulkeedu dheeraa sidii gayadii bixin wala isweydiin kara wa la warkaa gayada bixin maxay ahayd gayada bixin waa ladhaa waxaa jira ceel la odhan jiray waxaa jira ceel la yihahdo bixin bixinadu weliba way badan yihiin kay tahay anigu qudhaydu ma aqaano laakiin waxaan un maqli jiray geeya ceelkaa bixin joogi jirtay baa la yidhi waa la yimaadaa waa laga cabbaa geeyadii baad meesha darkiibay ceelkay dul joogtaa waa laga tagaa kalka dambaa la soo noqdaa waa geeyadiiyo halkii iska joogta haddana waa la tagaa waa la soo noqdaa berigaa farduuqii may lahayno waa lagu dagaalgeli jiray oo dee may maqnaan jirino nin kalehi waxay ugu jiri jirtay dee waxay u joogi jirtay guriga ama meelaan ka fogayn uun ka warhayn jiray markaas dabadeetna markii kal kasta loogu yimaado geeyadiiyo halkii iska joogta halhays baa soo baxay la odhanay war geeyadu sooma cabto oo ceelka kama tagto oo colaad laguma timo yacni ninkii lahaa war xitaa miyaanay colaadi ka dhicin ciddii lahayd miyaanay dagaal gelino aanu dabeeto u baahan geeyadan inuu maaragtay dagaalka u fuulo dabadeedna waxaa ummaddii unbaa la leeyahay mar haddii taasi ku dhacdo taasi ku dhacdo taasi ku dhacdo sidaa loo galo sidaa loo gado iyadu maaragtay qiimayn kari weydo xaaladda guulkeedu dheeraa sidii geeyadii bixin weligeed fal baa loo guntaa yani uun iminkana waa dhaliishii dadka dhaliil maaha runtii waa halka ay taagan tahay yani aqoon iyo aragti iyo siyaasad iyo mid walba ummaddu dee caawa kuma dhaliila halkay joogto waa garaadkeeda waxa weeyaan dee ninkii si yar baa loo khiyaamaynayaao kuma dhaliilo oo la cidina waxba uma sheegina intii waxu sheegi lahayd waa ninkii ka sheekaynayay oo waa intaa indhaha ka ridaysa laakiin waa sidan dabeecaddeedu weligeed fal baa loo guntaa lagu guhaamaayay marun bay gadoodaa siday gees lo'aa tahay galab xiisaheedaa wakhtiguu kaga gaboobaayay ninuun baa ku guuray iyada geedi wo weli marka wiil ku guro naarta iyo godadka yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasha goobtaaye marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye markay raar guraysaba nin bay gudub tidhaahdaaye waa sidaasoo waxaa looga bartay had iyo goor innaga ayaa guusheenna waxay iyo guuldarradeenna meel qaladay saaran tahay waxaa dhacay hebel baxaash baa ka mas-uula laakiin haddii uu abubakar yimaado waxaas dhacay waxaa daweyn kara abubakar uu yimaado hadda waxaa la doonayna waa waajib gobannimo moogta dabeeta xaash baa la riixayaa marka uu dee dhammayste ee uu dhaawaca geysto abubakar baa la keenaya waxa abubakarna markaasaa la odhanayaa dee waa kuwaas marka dee abubakar yimi kun fayakuun iminka haddii ilaahay ka dhigo maaragta markaasana walaaltu barkintiisa qaato seexanaya oo abubakar baa dadka guriya geynayo ku filan hawshii ummaddu laga sugayay waa dee dabeedna markaasuu isagina isu qaadanaya markaasdeinuu isbeeniyo ma doonayo dadkuwaasaasuu ku arkaa mala adaan isoqoonne waniyo malaa ninkaasaa tahay oo maaragta markaasuu isaguna wax culus aanu qaadi karin buur culus iyo mas-uuliyad culus aanu qaadi karin buu markaa wadalkaysanu la liito oo la gurguray hadda markaas iska dhigaya markaad eegto iska dhigaya sidii nin la ordaya ma ogtahay oo isaga waxaa ku ceeba inuu yahdo war waxaan anigu keligaa ma soo bixi kara ee maaragtay u yeedha maaragtay oo isaguna wuxuu isleeyahaan maaragtay marka wiil ku guro naarta iyo godadka yaahuuda ayay kii jannada geyna marka mid cadaabo ayay warkani waa khayrlaawe ee mid jannada toos inoo geeya janno toos loo tagaana dee ma jirto ilaa aad cadaabta sii marto jannadu waxay ka dambaysaa had iyo goor cadaabta ma ogta marka qoladani waxay ku leedahay waxaan doonaa inaan duullo oo aanu jannadii toos un ugu degno markaa nin nala duula ya yaan u baahannahay dekaana la heli maayo dabeetana xaasha imaana waxa dhaha jannada maadna geynaysaa haab odhanaya marka salaam buu ka dhiganaya intuu iyagii saa isu dul saaro ayuu jannadii isagu ku boodaya markaas buu odhanaya inta kale waa idinkaa marka wiil ku guro naarta iyo godadka yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasha goobtaaye marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye markay raar guraysaba nin bay gudub tidhaahdaaye gabna ugubi way quusisaa gaawi cumarow garabdaar ninkii lagu bukraa geedad tarawaab mar haddii ay dhacdo nin aan waxba la iman haddii layska caleema saaro ilaa dadka waxaa wax lagu siiyaa wuxuu la yimi oo la yidhahdo xalay baa riyoodayo ninka guusheennu ku jirtaa waa xaashi yaa dabeeto aroortii markaa tirada hawshii ka warran isagu riyaabu kuula baydhayaaba dee waajibba ka hadli maayo wuxuu isu qaadanayaa uu weli ilaa waa nin xalayto loo riya meesha ku yimi
وتكدعدا الرمد مامو ليسي ياسد يهولو باهن أيا لورنا يا والله هدي هبل من الله إن عليه حاسد دي لايك دعو مارت تبي ترى يسقي باي من أيوه اللي سيدا لنورش كم سيرو دي مركزا تبعنا أي أي أن تردي من سادو مارت ساسولي جرب دار نكير لغو بخرا كيرت سروا ملا لودرن يو عرش يو حبك شكينا يا يو ريو يو هول عدك على قابل سنتاي garab daarinkii lagu boqray geedada sare waabi garma qaatayaashiyo dadka beera ruux quran halkan beedkaas uun baan doonayaa inaan sheego umad yahay inaga dictatorka abuura inaga abuura dictatorka iyo kali taliska inaga sameeyna marka inu sameeyno ee qalabayno ee hubayno ee u dhamayno ee u dabeedba isagoo galka seefta kala baxo ee wax gumaade cagta wax mariyo aynu hadhow tacala allah سماد أركين، والله صعبنا يا، والله مش حرضا يا، يدو أقلدين يهيب على جرعة يا، يدو أقلدين يهيب على الدفاع يا، يدو أقلدين يهيب على لهي لنا يا، مركزو، مركز وحول البيان عدت هذا ما يوركي وياه، أيو سوونا مركز وحان وأهين، أيو السوق هذا نيا، قفك هدي أنا حرق قبته هذا نقف كتيرين، إلا هذا مرة بس سحب على طاي، استقى قل لي سو، حقيقة دي سو كتيريا، وحورنا يا، وسعنا يا marka hal la ogaado dictatorka ninka la yiraahdo haddii qodban aadamka abuura moogti inaga qalabayna ninka inaga gacan ku siina inuu xarkaha goosto garma qaatayaashiyo dadka beera ruux guurane gambonniman la soo bixin haddii guulo lagu waabo markuu dhaawac geystaba haddii loo gargarateeyo isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanaya giblo iyo haddii sacaba lulan loogu golo xaaro keligii inuu guurti yahay maalinta gunud isagoo dhaawacii ugu weynaa geystay oo isla talo maanta maxaa lagu oran doonaa intaasaa lagu jari maxkamad baa lagu taagi miyaa lagu casili oo yimaado mise waa la sacabinaya walaa xawla walaa quwata illaa billaah markaas oranaya war waxaani waa ari wax meesha wax garanayaba ilaa hadday wax garanaya way ku qaban lahaayeen ilaa way arkayaan inaad khaldan tahay yacni siduu isagu u fakaraya waa caynkaaba ogti gibla iyo haddii sacaba lula loogu golo xaaro keligii inuu guurti yahay inuu keligii wax bani aadam ah jira inuu isagu keligii yahay oo inta kale aanay macno lahayn ilaa hadday macno leedahay uun micnihii way odhan lahayd oo qaldan tahay keligii inuu guurti yahay maalintaa gunudii marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaaliyo ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriya marka leedo madaxweynaad ee uu kii xaashiyo madaxweyne ku-xigeena ku darsado ee kii riiraasho wasiira ku darsado ee kii gaariyo oo agaasimo ama directeer baa male halkan laga yidhaahdaa oo ku darsado ee la odhan waayo de kaagii ku eko oo kuwan kale iska daa maalinta dambuu ku odhanayaa baabuurka baxaya amarkiisa ee xaabada doonaya waa in aniga la iga fasax qaataa ya bani aadamka xad celiyaa macnihii waxa weeyaan keli dictatorka ma jiro marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaali meel walbaabku farageliyo ee laga qaban waayo ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriyaay kol hadduu tallaabada gurguro gaatan iyo boodo dhaxaa gadaa laysla tebi wiil galbaday jeer mar hadduu tallaabada gurguro oo inta laysku jeedo ama la hurdo uu maaragtay orodka hoosta ka xado maruu dhamcay oo tegay oo jiitay buun baa la odhanaya war ninkii horta mee baladba sheeg toojaba waxaa lagu godlaasay u gaar tahay guranidu mar waa dhalasho iyo gacanba qaabkeed marna waa calool garacsida iyo xaal ku soo gala eh kol haddaanay maankaaga gadin talana kaa geynin guracnaanta qiil lagu saxo loo gudbaa jira eh nin hadduu go'aanka iyo sharciga gowrac ugu jiido hadba goondhabaaliya hadduu goodi furan keeno gacalnimo ha loo yidhi hadduu gubasho sii beero guudaan haddii uu ku liqo ereyga geedaysan runta wuxuu u guulguulayaa way gundheer tahay goldaloolo qura maaha iyo goonidaa taliye gadaan loo filayn baa jirtiya geeladaaq kale ninkanoo aynu calemasaaradoo dooranay waa laakiin aynu u naqaano inuu guracan yahay nin mar haddii uu u dhashay guracnaanta oo aanay wax u hooseeyo kale jirin si loo saxo iyo si loola socdo lama waayo waayo waad ku talagalaysa waxaa saxaasha anaa aqaano wuxuu doonayaa uu nin sidaa iyo sidaa loola hadlo sidaa iyo sidaa la yeelo sidaasaa loo wadaa sidaasaa wax loo dhacsiiyaa yacni waa la yaqaanaa hal baaba soomaalidu tidhi toojaba nin lihi toojo nin lehi toojo nin leh baa toojo yani toojo nin lehi baa tabuu ku maalo
tabuu ku maalo yani ninkaas baa u yaqaan hal baa laga maarbo hal baa maahmaahda ku jirta odhanaysa haday tahay tooja tahay oo ay cararto aanay maaragtay dee aanay ogolayn in la maalo nin kale hunbaa yaqaana sida loo liso wuxuu u raadinayaa si uu ku maalo isagunbaa markaa helaya siduu ku maalana waana la yaqaan waanu maalaa qofkuna halka ma liito weligiiba ha guraacnaado haddii aanay wax u sheellayn u qarsoonayn si loola socdo lama waayo laakiin ayaan daradu waxay ka dhacaysaa marka guraacnaantiisu aanay dhalasho ahayn ee laakiin xeelado u hooseeya oo aanad adigu la ogeyn ay jiraan aanu daacad ka ahayn arrintan u wado iyo xilkan u hayo ee isagoo runta arkayo oo danta arkayo uu ee markaad hadasho adigoo baladaraaliga oo xasho walaal maxaan doonay cadho ka sii qaado waayo dee waan waa halkan inagu eregan reer magaalka ku nool kiisiska waalka wuu garanayaa danta laakiin wuu isdhaga maraya mogti marka nin hadduu falkaa ku dhaqmo maaha waxaan wax kale uma jeeda oo guraacnaantii u dhashay way ka weyntahay oo baroorta orgiga ka weyne arrin u hooseysa oo aan weli la garan ayaa jirta dee xaasho in imika dooranoo la yidhahdo xaashow qolo kale ku tirada makhaayadda soo xidh oo dabeetna yidhahdo waan soo xidhayaa waanu ihahda xaashow makhaayaddii aynu wadno maxaad ku hadlaysaaba odhanaya haddaa anagu heshiis baanu ku nahayna inaan marka hore waxaan ku heshiisana in la wado laakiin qolo kalaa ku tiri soo xidh dabeetnaanu marka ado de hawsheenu iskuoga inaynu aynu wadno uxidha nagada maxaad ku hadlaysaa wadi mayna waynu xidhayna yacni wax u gaarun baa jira weeye markaasoo hadii lay ka dhigo talo u go-an isaga u goonaya anada adigu la wadaagin ayaa jirta hadba geedismaris baa u hadha guul dad leeyahay miyaan geedi baabo warladu gelina waayeyn gole miigan geed sheegan iyo garangar muunaysan gudban iyo cod laba geesa iyo guurti kala soorta garnaqsiga mudicigoo tashiga gooni uga showray geda labe madaacalay hadloo dhaabadba aan geystay kala gurasho meerti iyo rogaalle isla guurguuray maahmaaho wada guurah iyo gabayo raacraacay guddoon dhacay hubaal iyo go-aan la ysku gacan qaaday shan godoo murtidu leedahay iyo gororka suugaanta gedda hadalka loo roga gasho iyo marin gobaadeed gobannimadu waa libin ku taxan geeddi nololeed waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn geedunbuu ka leeyahay khalqigu maalintuu gado guddoonkeedu waa faral siyaa loo gafaajirine marka uu gabaabsiyo xilliga laga guweynaaday ayuunbaa ninkii gudan karaa dhan ugu guura gobannimadu wax kale maaha waxa weeyaan waa qaab waa geeddi ka mid a geediyaasha nolosha oo marka hankuna ka weynaado baahiduna ay ka badato habkii markii hore loo dhaqnaa ama kooxo ama qabiilo ama kuwa ka dambeeya iyo gumaysiga marka ay noloshu sidaa isku bixin weydo ee qofkuna ka hanweynaadee ka garaad sarreeyo habkaa nololeed ayuunbaa kan kale ee gobannimada ah loo guuraa dabadeedna maalinta loo guura ee lagu dagaalamo ee nafta loo huro dee bani aadamku ujeeduu ka leeyahy inuu ku dhaqmo uu u raadinaya ma caabudayo moogti mana ahaa haddii ilaahay ka dhigo sawir intuu isoo dhigo sidaa u daawanayo inuu ku dararayaa ujeeddu gadashadeeda iyo inuu wixii ay u baahan tahay ku iibiyo ujeeduu ka leeyahy haddii ujeeddadaa ku bixiyo